مدحوينها الصومالي لان موسى بيحي عبدي وله اللي يجاليه دوضن كإمارات كعربته أو سفر شقه كتوغي مالميه يودن بيهي أيا كهد لي وضا هاد اللذي الصومالي لان إيا الصومالي إيا سنددا هكتك كتيري مدحوينها الصومالي لان إيا الشيغين سقالية طبان كبيشن عاسما دوضن كغاني أكرا لغو قبان دونا شركو سابسان وضا هاد اللذي الصومالي إيا الصومالي لان واحد دي أي أقبالان مدحد الصومالي إيا يوريه وضا هاد اللذي وحا قيب كنقون دونا ودا مدى إنجري iska mareekanka EU iyo wadamo kale turkiga ayaana hoggaamin doona wada hadallada boorowon oo ay ka sheegay turkiga warkeliga ku aqbalay maayne calafo kala soo dhex galo oo aqbalay warqadda soo celiyay hadda ingiriiska mareekanka ee ba EU afrika ee baahan yurbe ka soo tagtay sweden inta wuxuu ka codsaday in la isugu yimaado bisha 19keeda meesha la gaana akra si loo sameeyo gudi caalamaya oo Soomaaliya iyo Soomaali ka dhaxgash waxa hubaala in xamar iyo inta la joogta wax ka dagaalamaya sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland oo khudbad dheer u jeediyay jaaliyada wadanka Imaaraadka ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka wada hadleen dawladda Imaaraadka Carabta iyo waxay xukuumad ahaan hor dhigeen isagoo si gaar ah u taabtay dhoofka xoolaha Soomaaliland iyo sidii dawladda Dubai ay uga geysan lahayd gacan weyn suuqayntooda iyo baasaboorka Soomaaliland sidii uu noqon lahaa mid wadamada adduunka lagu tagi karo waxaan bariga ku heshiinay oo aad ino dhibaayay oo haddana taagan in xoolaha Soomaaliland loo furo suuqyada khaliijka gaar ahaan ay nagala hawl galaan dawladda Saudiga oo aad u qaata ee xoolaha iyaguna marketkooda ay noo furaan hawshaasi wali ma dhamaanin waxa ku jirta hawl wali socota laakiin aan u baahnayn hawl aad u nagu taagan oo inay horo dhamaato shalay waxay ahayd qodobka koowaad markaan wada hadlay sheekha amu tagrina wuxuu yiri hawsha horay waxaan uga dhamaa oo ay noogu balan qaadnay bal hadda mise ta Saudiga oo hawlo badan maraysay ta suuqeen waa in degdeg u dhamaato wiigana waxay dirayaa qolada macaamiisha kood hawsha soo jeedintay in horay u bishaabay ahayd hadda ma jirto passaportka Soomaaliland inay naga caawiyaan inuu noqdo mid la qaadan karo oo adduunka u maro oo waxyaalaha shardiga laga dhigay ay naga caawiyaan ta kale dadka Soomaaliland maadaama ay labadeenada la saaxiib yihiin oo wax badan wadaageyno in suuqooda shaqadana qaliyaradeena kuwa halkan iyo kuwa halkaaba loo furo waraaqaha ugu nagu joogana loo furo ay dadkeenana balan aanu hore wada galay oo naga aqbalaan bay ahayd iyaduna wali aan dhammaanin ee barsooska socda maxaa dhacay markaa hawsha marka hore ee dusha laga heshiiyey dadiyan iyo marka loo gacan qaado way dhibaataa arrinta baasaboorku waxay gashay faraqyo badan oo caalami ah oo dagaalada loolanka adduunka ka socda ayuu dhex galay waxaanan filaynaa ilaahay idabkiisa inoo ballan qaadeen ilaa bisha juulaay inuu markaas soo baxo madaxiisa madaxweynaha oo soo hadal qaaday dhinaca shaqada ee dhalinyarada Soomaaliland uga bannaan wadanka Imaaraadka ayaa waxa uu sheegay in ay guul ka soo gaareen sidii dhalinyarada aqoonyahanka ay ugu shaqo tagi lahaayeen wadankaasi wuxuuna iclaamiyay in 40 dhalinyaro ay dhawaan u bixi doonaan wadankaasi oo bartay culuumta dhinaca macdanta shalay waxaan ku codsanay dadka graduateska ee jaamacadaha dibadda ka soo baxay ee Soomaaliland jooga ee gaar ahaan ku soo takhasusay petroleum-ka iyo hawlaha kale ee ka banaan in tixgelin gaarana loo siiyo oo inay halkan yimaadaan oo waxay dhukuntaysaa ama lagu siiyo sharci ay noo ogolaadaan iyo dadka la midka ah shaqooyinka muhiimka ah ee ka yaqaana odaygu waa naga aqbalay kuwii la joogayna waa faray jaamaco qolada macalinta qaabilsan wuxuu soo diray inta ku dul taagan imika afarta muu sheegtay hala soo qaadanuu iyaga shaqaloo madaxweyne biixi wuxuu dawladda Imaaraadka ku amaanay sidii ay uga qayb qaateen taageerada Soomaaliland ee dhinaca siyaasadda dibadda xilliyo uu sheegay inay duufaano siyaasadeed ku socdeen waxyaalo badan oo xagga siyaasadda ay naga caawiyeen oo xoog leh ayaa jira oo ogtay sanadkii tagay duufaano siyaasadeed oo kala gedisay baaxay geeska Afrika waxyaalo badan baa cirka isku wada shareeyay mar walba cod lagugu tixgeliyo su-aal waxaa tiraahdaa ama buur ahaw ama buur ku tirsanow
عدود دقالة لو تحتليه أو قلان قل بدن له أو صاحب بدن له أو إن بدن نجع عاوية نوغا ما حد نغنوه أي نوغا قلان أي نوغا صاحب نوغا إمارات ونو أدي أدو مرمو مدحوينها الصومالي لان أي دولة الصومالية كويدي يني دبدا كري حيث علادو لحيس الصومالي لان يبتلا وحونا كدواجين وليدين عبتلان كتاقين يهي خلافكي بلس الصومالي لان كسو بحدي قدو بدي لغوهشيي ودقال لنا قصو قاضي حمر لصو نحمر يبتلان ومدد دير لسكو هايستي وعيد لسكو رفنين شان وحن إلى هذين شوتي حبت سوتين وقراضة وقراضة waxay raadeen hala siiday maxabiista diyaar baan u ahay awlaan shuruud diyaar baan u ahay diiga laga helay saaciidmada loo kala durkiya hal laga wada tashay waayo waxa leen ciidmada dib loo celiyo ana waxa leh xadkii 70 km bay iga halay seenu go'o fadalkay dhaxays arinta waa lagu jiraa waxa soo dhex gashay meesha qolada la soo jeeday telefoon man ugu hadlay waa ogolaaday isna waxa uu waa ogolaahay waraaq bay soo direen waa steed bilood ka hor mid waraaqada noo saxay kalsoonida arinta idin googlo waa saxay waa diiday suuran baa soo gashay safir uu arinta uu soo hadlay intee la guur waraaqadu waa saxay afku uu ka hadlay waa saxay waa ilaa markay taagantay madaxweyne Muuse Biixi oo safar dhowr cisho qaatay ku joogay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inuu dalka dib ugu soo laabto saacadaha soo socda. Waa Maxamed Cabdiraxmaan, Star TV, Hargeysa.